guddida guud ee beelihii hore ay diriirta colaadeed ugu dhex martay deegaanada ceelaf weyn iyo sidoo kale darar weyne oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen shaqaaqa habeenimada xalay ahayd ka dhacday deegaanka darar weyne taasi oo sababtay dhimashada hal qof. Waxay taasi tiiraanyeela u direen ehelada iyo qaraabada uu marxuumkaasi ka geeriyooday iyagoona sidoo kale sheegay in sida ugu dhaqsaha badan la ay gacanta ku soo dhigi doonaan gacan ku dhiiglihii dilkaasi geystay. Waxayna sidoo kale sheegeen inay ka shaqayn doonaan adkeynta ammaanka deegaanadaasi iyagoona sidoo kale u mahadnaqay cid kasta oo ka shaqaynaysa ammaanka guud ee deegaanadaasi. Annagoo ah guddidii guud beelaha abar jeclo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii iyo rag kaleba haddaanu nahay guddidii guud ee beelaha abar jeclo waxaan halkan kaga hadlaynaa arrinta ka dhacday eriyo darar weyne halkaas arrinta ka dhacday aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay dilka halkaa ka dhacay beelahaas oo nabadoodii awood badan la saaray oo tajin badan ku baxay oo maxay ahayd toy maskax badan iyo maal badan ku baxay nabadayntoodii shaqaaqadii hore u dhex martay oo meel la dhigay dil horaa ka dhacay kaas meel wanaagsan baa la dhigay waa laga ballan qaaday in la soo qabanayo qolada kalena isxakamayso insha allahu sidiibuu u dhacay mid dambe ayaa ka daba dhacay kaa dhacay boqolkiiba boqol haddaanu nahay guddida habar jeclo iyo ciddaanu ku hadlayna afkeedaba ama beesha habar jeclo aanu nahay aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay waana la soo qabanayaa haddii ilaahay aqbalo insha allaahu wixii falkaa geystay nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fidnadu waa hurdaa ninkii kiciya nacallaa ku yaalla waxaanu leenahay waanu ka xunnahay waxaanu tacsiyaday inaynaa tacsi u diraynaa ninkii ku dhintay iyo ciddii uu ka dhintay intaba eheladiisii oo dhan waxaan u diraynaa tacsi baan u diraynaa waxaanu leenahay ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto iyagana samir iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo wax kasta waxa weeye cid odhan karta balaaya ma dhacayso ama laysma dilayo ma jirto cid odhan kartaa ma jirto qadarka rabbi baa qoray oo waa qadar qoraa laakiin shaydaan baa ka shaqeeyey shaydaankii ka shaqeeyeyna in gacanta lagu soo dhigo ayaanu aada iyo aada ugu dadaalaynaa hawshiisana waanu ku jiraa cidda uu ninkaasu ka dhintayna waxaanu doonaynaa inay si waayeelnimo ah isu xakameeyaan arrintaa gunteeda inta la gaadhayo dhibaatada ka dhacday dilka ka dhacay darar weyne aad iyo aad ayaanu uga xunnahay cidda geysatay dilka iyo falka waa aad baanu uga xunnahay u cambaaraynaynaa waxaanu tacsi u diraynaa ilaahay uga baryaynaa subxaana watacaala inuu naxariistii janno geeyo marxuumka gacanta ka xaqdarani dishay waa tan oo kale way dhacday intii ka dambeysay nabadda waa dhacday sidii laga yeelay unbaa tanna laga yeelayaa waxaanu u sheegaynaa aanu kor iyo hoosba ugu sheegaynaa baaq dheer ugu diraynaa in ay wixii waxaa geystay aanu dabageli doonno oo aanu keeni doonno insha allaahu tacaala cadaaladda waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad aanu u tacsiyadaynaynaa marxuumka ku dhintay halkaa waxaanu leenahay dhibaatadu waa dhacaysaa laakiin sidii looga shaqeeyo si wanaagsan haddii looga shaqeeyo sidii tii hore looga shaqeeyo daacada waa wanaagsanaanaysaa annaguna daacad baanu uga shaqaynaynaa arrinkaa waa ku daba jiraa insha allaahu tacaala waxaanu la hor keeni doonaa insha allaahu tacaala sidii tii hore laga yeelay baa laga yeelayaa. Waa xariir maxamed koosaari iyo ibraahim jokar telefishinka caalamiga star tv hargeysa.